madaxweynaha Puntland ayaa garoonka garoobay ku soo dhaweeyay xulka kubadda cagta ee Puntland. Sida warbixinta warkaasi uu magaalada garoob nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona. Halkan ku suganahay waa garoonka diyaaradaha ee Kanoko ee ku yaalla magaalada Garoowe. Waxaa lagu soo dhaweeyay xulka kubadda cagta ee Puntland oo hadda ka soo degay. Xulka kubadda cagta Puntland ayaa iminka garoonka diyaaradiisa ay soo cagantay Garoowe hadda soo degaya. Ciyaartoyga kabtanka ah ee Didio ayaa garoonka diyaaradii ciyaartoyda sidee ka soo dejiyay koobka, waxaana halkaasi ku arkay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulla Xaaji Cumar Camey, dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Kanoko. Didio waa kabtanka xulka Puntland. Dadweyne kala duwan oo ciyaartoy iyo mas-uuliyiin isugu jira waxay la hadleen TV-ga Soomaali Channel iyagoo ka warbixiyey dareenkooda. Isboortigii reer Puntland oo salaam guddoon, sara ma laha inuu kubaddiinu waa saxnahay, sahalku soo qaada koobkiina waa sidaan, xulkaan kala soocmin oo saafiyaa tihiin, sagaal gobolba u cayaartee sidaan ognahay. Isboortigii reer Puntland oo habaaqanina, cayaarta banoonigana baaciyaa tihiin, ee badbaadiyo sharaf ku noolaada beri kastaba. Marwa Yaasiin inaan siiyo oo ka mid ah ciyaartoyda xulka kubadda cagta Puntland oo halkan lagu soo dhaweeyey. Yaasiin, dareenkaaga maxay bal dareenkaaga maanta maxaad ku cabiri lahayd? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa dareenkay ka hadlo kale bilaayar ahaan, anagoo dhanyarta mugid u siinaya jaaniskooda, waxaa soo koobi karo maaha, maanan filanayn oo ismahoro intaas oo shacaba baa garoonka nagu soo dhaweeyay. Weli waxa sii dhiman oo ila tahay inta laamiga tahay taagan, waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland waa nin waa joogna koobkana, waxaan rajeynayaa inaan gobolada oo dhan saa ugu soo wareejin insha allah. Dhanka dareenkaaga maanta soo dhaweeyay markaa aragtay? Maasha allah, waxa weeye lama soo koobi karo dareenkay wallaahi. Farxad maanta waxaan umaleynayaa, maalin iga farax badan ma jirto. waxa weeye ismaan lahayn sidii sheegay shacab intaa la-eg. waxa weeye Puntland ma garanaysaa usoo qaadaysa heel iyo kubad maaragtay. marka maasha allah, markasta guul baan leeyahay shacabka Puntland. insha allah waxaan ku hanweynaa inaan koobab badan qaadno. Gudoomiyaha xiriirka ee kubadda cagta Puntland waxa uu qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkan lagu soo dhaweeyey. waxaa farxad weyn ilo ah oo aanan halkan aan kusoo koobi karin. wallaahi bilaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay tareenkayga. ilaahay baa mahadis kale markii hore iskoobkii Puntland ayuu kusoo guuleystay. aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya koobkan iyo natiijada aan kasoo gaarnay. shacabka reer Puntland waxaan leeyahay bishii lama ilaawaanka ahayd oo ay soo hoyeen xulka kubadda cagta ee Puntland, taasoo ay kasoo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Puntland weligeed ma lahaan jirin xulka kubadda cagta ee Puntland ma lahaan jirin. waa markii ugu horreysay oo ay ku guuleysatay in ay isku soo ururiso dhammaan sagaalka gobol ay ka kooban tahay Puntland si ay uga soo ururiso dhallinyaro hufan oo kasoo hanan kara koobka Soomaaliya. taas waxay ahayd jaaniskii ugu horreeyay oo xiriir kubadda cagta ee Puntland uu ku guuleystay. haddana waxaanu jecelnahay inaannu hawshaas aanu sii labalaabno oo aanu ka seexanin. hadda waxa weeye maalin farxadeed weeye. waxaan soo aad u soo dhaweynay dhallinyaradii kusoo guuleystay kubadda cagta Soomaaliya isteedyada loo qabtay. tartankii koowaad statuska gobollada aan leh dowlad goboleedyada Soomaaliya intii federaalka la qaatay guusha ay ka soo hoyeen weeye. middaas maaragtay farxaddan aan maaragtay hadda maanta halkan ugu dabaaldegaynaa. ciyaartoyga waxaan leeyahay guul dhallinyarada reer Puntland ee kale ee ku hawlan dhinaca ciyaaraha, kuwo badan bay u suurtageli weyday oo la mid a kuwan inay runtii aadaan oo fursaddan ay helaan. waxaan leenahay idinkuna haniyo jabina. wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa isaguna wasiirka dhinaciisa taagan oo rabay inaan kusoo dhaweeyo. mudane wasiir, dareenkaaga maanta iyo soo dhaweynta xulka kubadda cagta ee Puntland. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan salaamayaa Soomaali Channel iyo inalaale inta hadda ama ay daawanaysa ama ay maqlaysa, waa salaamayaa. waxa farxaddaydu runtii dee laymaba weydiin karo intaasaan la mid ahay. waxay maanta ila mid yihiin 13-kii leegada ahaa ee maaragtay soo hooyey calanka bay ila mid yihiin maanta. insha allahna waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwaas oo kale inay koobka ay maanta soo qaadeen weligood haysan doonaan ayaan u rajaynayaa. xildhibaan Abshir Xasan Abshir baan siinayaa oo
intaana xilimaanka u gudbin aan mudan xilimaan dareenkaaga maanta waa faraxsanahay buntaanu dhan waa laga faraxsan yahay aniga halka waxaan rabaa inaan tahay mahad naq uga soo jeediyo kooxda buntaan oo koobka soo qaaday iyo dadkii kusoo dhaweeyey magaalada muqdisho oo aad iyo aad ugu soo dhaweeyey shacabka aniga waa wareysta taleefanaan kula hadlay ciyaartooyda aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka muqdisho kusoo dhaweeyey ciyaartooyda puntland waxaa kaloo halka kala hadlayaa wasaaradda sportiska ee dowladda federaalka maxaa dhacaydha reer puntland waxay u baahan yihiin in garoomadii la dhiso oo world class laga dhiso sports centers maxaa dhacaydha waxaan u isticmaalaynaa sportiska as a tool for nabadda si lagu keeni lahaa halkan waa barxadda magaalada garoowe weli waxaa ka socotaa soo dhaweynta loo samaynayo xulka kubadda cagta ee puntland soo dhaweyn middaan la mid a sidoo kale waxaa loogu soo sameeyey garoonka diyaaradaha ee konoka ee magaalada garoowe waxa lagu taageerayo xulka kubadda cagta puntland guushii ay ka gaareen ciyaarihii maamulada dalka ee kusoo dhamaaday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee xul kubadda cagta ee puntland lagu taageero oo lagu qabto gudaha magaalada garoowe waxaana arrintani ay qayb weyn ka qaadanaysaa soo nolaynta kubadda cagta ee puntland iyo horumarinteeda iyo guud ahaan ciyaaraha soomaaliya sicisona somali jenaral garoowe